جنرال لوح طاني iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa wacad ku maray inay qabsan doonaan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland iyagoo ka jawaabaya dhacdadii libinta siisay huwanta magaalada Laascaanood 22kii bisha 8aad waxana fariisimada ah gobolka Sool oo ciidanka qaranka ee Soomaaliland ku leeyahay lagu diyaariyay ciidamadii ugu badnaa gutooyinka kan oo si gaar ah u tababaran ayaa waxa ay amar ku haystaan inay jiiraan cid kasta oo ka hortimaada. Ilo wareediyada ay warbaahinta xuquuqaha helayso ayaa sheegaya in ciidankan oo ah mid awood badan uu u dhiman yahay dhaqaaqyo. Hadaba maxaa dhici kara saacadaha soo socda? Tallaabo noocee ah ayayse Soomaaliland qaadi doonta? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa. Xubin military oo ay warbaahinta xuquuqaha heshay ayaa waxa ay sheegayaan ciidanka Soomaaliland inuu ku jiro tababarshihi ugu dambeeyay saacadiba saacada ay ka horeysana uu qaadi doono talaabo adag oo uu kaga jawaabayo dhacdadii 25kii bisha 8aad 2023 ee ciidanku ay guundaradu ka soo gaadhay huwantuna libinta isku siinayso ilaa iyo hadda ay ku naaloonayso Cabdimadoobe oo hoggaamiya ciidamada huwanta ah ee magaalada Laascaanood ayaana waxa uu sheegay in halgankoodu uu sii soconayo oo ay ka bilaabi doonaan gobolka Sanaag iyo sida oo kale gobolka Sool qaybaha uu ciidanka qalabka sida ku sugan yahay tani waxay muujinaysaa libin maalin keliya ah oo ay 8 bilood u soo halgamayeen in ay dhiirigelin siisay hase yeeshee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la diyaariyay kuwa si gaar ah u tababaran saanad casriyana ku qalabaysan kuwaasi oo amar iyo awood ku haysta inay jiraan cid kasta oo iska caabin kala hortimaada marka ay qaadayaan hawlgallada ay kaga soo aarsanayaan huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamul goboleedka Puntland sida oo kalena ay ku soo ceshanayaan in ka badan 150 kiiloomitir oo ay soo lumiyeen 8 bilood ee ay socotay xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo ma jeestayaasha tan waqtigan xaadirka ah jiida hore ku sugan oo kalsooni buuxda ka haysta inay gaari doonaan meesha ay doonayaan ayaa maalinnimadii shalay ahaa guutooyin gaadhay oo ay u khudbadeynayeen jeneraal Nuux Taani oo ah taliyaha hoggaaminaya ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye waxa ay sheegeen inay kaga jawaabi doonaan dhacdadii 25kii bishii 8aad ee 2023 dhacday qabsashada magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo xadka Soomaaliland ku yaallo duleedkeeda goobta lagu magacaabo Cada. Higsiga 30kii sanadood ee Soomaaliland ay jirtay ay ku taameysay ayaa ahaa inay gaadho Cada markii ay ugu dhoweydna waxa ay joogtay. Magaalada Tukaraq oo dirir xoogani ay ku dhex martay maamul goboleedka Puntland. Hase yeeshee ay markii dambe kaga gacan sarreysay taliyihii jabka faraha badan u geystay. ee hoggaaminayay diriirahaas iyo iska horimaadyada ah ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu gacanta ugu jiraa huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyaga oo ilo wareediyada ugu dambeeyay ay sheegayaan in aanay awood adeegsan oo ay awood haday hayaan adeegsan lahaayeen 8 bilood ee ugu dambeeyay hase yeeshee cilmi dub iyo sida oo kale cilmi filig ay ku gaareen libintaas 25kii bisha Guulo kale ayay rajaynayaan inkastoo oo ay faaliyeyaashii libintaasi ka dambeeyay dileen sida warbaahinta xuquuqaha hore u baahisay. Jeneraalka iyo mujaahidka ayaana ballanta ay qaadeen aanay marnaba noqonayn mid af laga yiri waxana ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saacadaha soo socda ay soo ceshan doonaan dhammaanba fariisimadii ay lumiyeen iyagoo adeegsanaya awood military, saanad casri ah iyo tababar dheeraad. kaasi oo aanay huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 8 bilood ugu dambeeyay ku sugnayd iska caabin karin. Wixii wararahay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.